bariga dhexe maalinkii lixaad waxa uu martigelinayaa dagaalka gumaystaha iyo Iiraan waxa ay dhinacyadu ballan ku qaadeen in maalmaha soo socda midka kala tirtiri doono Israa'iil oo iyadu qayladhaanta u dirsatay reer galbeedka iyo xulafadeeda dulmiga ka wada bariga dhexe ayaan helin indhihii la'aanta ah ee caawiyi jiray ilaa xilligii ay xooga ku soo degtay gobolka Iiraan dhankeeda waxay isu diyaarisay dagaal ay la gashay Israa'iil iyo reer galbeedka duqeymaha iyo gantaalaha ay sii kordhinaysa ayaa sababtay khasaare kale oo baaxad leh Israa'iil oo u muuqata mid tamar beeshay waxay u qayladhaansatay aabaheed reer galbeedka gaar ahaanna dawladda gaaleed ee Mareykanka haddaba aan isla eegno Mareykanka iyo saamayntiisa bariga dhexe si gaar ah saldhigyada military oo in ka badan nus qarni ka dhisay bariga dhexe Mareykanka oo moodo dal ka mid ah bariga dhexe waxa uu leeyahay 9 saldhig military oo muhiim ah kuwaas oo ay ku sugan yihiin ciidan dhan 40,000 ilaa 60,000 oo askari dalka Qatar waxa uu ku leeyahay Al-Udeyd Air Space saldhigani waxa uu ku yaalaa qiyaastii 30 kiiloomitir koonfur galbeed magaalada Doha waa saldhigga ugu weyn ee Mareykanku ku leeyahay bariga dhexe waxa ku sugan 10,000 balaas askari waxaana sidoo kale fadhigeedu yahay CENTCOM Forward Headquarter oo ah xarunta taliska dhexe ee Mareykanka wuxuu xarin u yahay diyaaradaha dagaalka kuwa basaasyada iyo howlgallada gobolka oo dhan gaar ahaanna kuwa dabagalka ku haya dawladda Islaamiga ah ee Iiraan Kuwait Kam Arifjan iyo Ali Al-Salama Air Base Kuwait waxay martigelisaa 2 saldhig oo muhiim ah Kam Arifjan oo ah xarun weyn oo ciidamada dhulka ah iyo Ali Al-Salam Air Base oo ah saldhig ciidanka cirka ah labadan saldhig waxay ku yaalaan koonfurta magaalada Kuwait City waxaana ku sugan qiyaastii 13,000 ilaa 15,000 askari waxay yihiin xarumo tababar taageero iyo kayd military oo degdeg loogu howlgeli karo Bahrain waxa ku yaala saldhigga weyn ee Naval Support Activity Bahrain waxay ku taallaa caasimadda Manama waxa uu saldhiggeedu hoy u yahay Fifth Fleet ee ciidamada badda Mareykanka waxa ku sugan 7,000 ilaa 8,000 askari badankoodu waa ciidamo badeed ujeedadoodu waa sugidda amniga badda khaliijka ilaalinta maraakiibta shidaalka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa badda ee Iiraan United Arab Emirates waxa ku yaala saldhigga la yiraahdo Al Dhafra Air Base kaasoo ku yaala agagaarka magaalada caasimadda ee Abu Dhabi saldhiggani waxa jooga 3,500 ilaa 5,000 askari waxa halkaas laga howlgeliyaa diyaarado wax basaasa ee loo yaqaan ISR diyaarado dagaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska waa meel Mareykanku ku haya indhaha hawada ee gobolka Sacuudi Carabiya waxa ku yaala Prince Sultan Air Base waxay ku taalaa magaalada Al Kharj bariga Riyadh waxa lagu celiyay ciidamo Mareykan ah tan iyo sanadkii 2019 waxaana hadda ku sugan 2,000 ilaa 3,000 askari waxa laga shaqeeyaa difaaca hawada raadaaro iyo diyaaradaha dagaalka si loo ilaaliyo saldhigyada iyo danaha Mareykanka ee khaliijka dalka Ciraaq waxa ku yaala saldhigga la yiraahdo Al Asad iyo saldhigga Erbil Air Base Mareykanku waxa uu Ciraaq ku leeyahay 2 saldhig oo muhiim ah Al Asad Air Base oo ku taala galbeedka dalka iyo Erbil Air Base oo ku taala waqooyiga gobolka Kurdistan waxa ku sugan qiyaastii 2,500 askari kuwaasoo taageera ciidamada Ciraaq lana dagaalama ISIS iyo maleeshiyadka taageersan Iiraan Syria waxa uu Mareykanku ku leeyahay 2 saldhig oo la kala yiraahdo Al-Tanf iyo NE Syria ciidamada Mareykanku waxay Suuriya ka joogaan 2 meelood oo la kala yiraahdo Al-Tanf oo ku taala isgoyska Suuriya Ciraaq iyo Urdun bariga waqooyi ee Suuriya halkaas oo ay taageerayaan Kurdiyiinta waxa ku sugan 900 ilaa 1,000 askari badankoodana waa ciidamo khaas ah oo la yiraahdo Special Force oo la socda dhaqdhaqaaqa Iiraan iyo ISIS dalka Oman waxa uu ku leeyahay Tumrait iyo Salalah access only inkastoo Mareykanku uusan saldhig rasmi ah ku lahayn Oman waxa uu leeyahay heshiisyo marin u helid ah oo si joogto ah u isticmaalo garoomada diyaaradaha ee Tumrait iyo Salalah tirada askarta waa isbedesha waxaana loo adeegsadaa xaaladaha degdega ah iyo ilaalinta badda Carbeed iyo marinbiyoodka Hormuz Turkiga waxa uu ku leeyahay Incirlik Air Base oo ku yaala koonfurta dalka Turkiga agagaarka magaalada Adana waxaana la rumaysan yahay in Mareykanku halkaas ku hayo hub nuclear ah waxa jooga 1,500 ilaa 2,000 askari waana saldhig ay wadaagaan NATO waxa uu muhiim u yahay howlgallada hawada ee Syria iyo gobolka oo dhan tani ayaa ka dhigan haddii Mareykanku soo gala dagaalka in dagaalku dagaal weyn isu bedeli karo iyadoo Iiraan aysan mooganayn saamaynta iyo khatarta Mareykanka sidoo kale saldhigyadan ayaa ka dhigan cadawga gumaystaha mid saaxiib iyo awood uu ku haleyn karo uu ku haysto gobolka waxaan ahay Muxuudiin Cabdi waxaad igala socotaan juqraafi haddii aad nagu cusub tahay fadlan page-ka follow sar haddii aad nala socotayna like iyo share bay isugu dar si uu gaaro saaxiibo badan